degmada madax dhaqmadayaashooda yaashaasi magaaladaasi fadhigaab ee galbeedka degmadaasi garaadag ayaa ka hadlay dil iyo dhaawac dhowaan ka dhacay degmadaasi fadhigaab, waxaana ay xukuumadda Soomaaliland ugu baaqeen inay arrintaasi sida ugu dhaqsaha badan la wax looga qabto. Geesta kale, madaxweynaha Soomaaliland waxay baaq ugu direen inuu xabsiga ka sii dayo wariye Cabdimaalik Muuse Cabdoon. Ta u shaqeynaya kambaniga ee daamirka qasayay waa maqasheena waa la dilay, rag la soo abaabulay baa dilay. Waxaan caddaynayaa maantii ka horreysay in la yidhi rag lagu yidhi war waxbaa jiree aqalladiina xirta hebel iyo hebelow wixii way dhaceen, iyagoo hawshii gacanta ku haya ayaa lagu bilaabay. Waxaa laga soo fuliyey meesha lihada fadhigaab. Waa caddaynaynaa waa abreeshi qaran weeye intaasoo dhacdaa jira. Maantana waxba gacan kamaanu qaadin. Waxaanu nidhi waryaayahe ha iska gunaanadnaatee, bal maantana aan ka dambayno. Fadhigaab oo dhacdooyin badan ay ka dhaceen 1977 ayaa fadhigaab waxaa laga sameeyey magaalo dhammaystiran, maamul iyo madax iyo majaba. Magaaladayadii aanu ku noolayn ee deganayn ee sidaa ahayd, maanta waxaa nalagu haystaa waa iyadii. Waxaan leeyahay haddii xirib darraba dhacday fadhigaab annagaa leh, cidna u daba fadhiisan mayno. Maamulkeeda iyo maamuuskeeda iyo milgaheeda annaga iska leh. Xirib darra hadday dhacday waanu ka soo noqonay. Waxaa jirta waddo ka soo baxda burco iyo ilaa ceergaaba. Waddadaas fadhigaab marka ay soo gasho waxay u qaybsantaa labaha, xaad xagga sare mara iyo xaad xagga hoose ee bariga mara. Xaadka xagga sare mara reerkaasaa degan la yidhaahdo Axmed Faarax. Waddadaa waa la dhammaystiran, ay degan yihiin iyo tii xagga hoose maraysa iyo dhinaca uu Sacad Yuunus ku yaallo. Ilaa iyo hadda wax laga qabtay ma hayno. Waxaanu leenahay waddadaas waddo Soomaaliland hadday tahay, waddo aanu wax ku leenahay hadday tahay, oo aanay waddo reer ahayn ha dhaqaaqdo. Raggii ceelafeen ka hadladow annagu waxaa ka hadasheen ma aanaan garan. Marka laga reebo Cabdi Xirsi Tuluux marxuumku wuxuu ku salaysnaa wuxuu ahaa shaqaalaha kabaniga ah ee ka shaqeeya waddada. Isaga iyo nin kale waxay ahaayeen shaqaalaha ka shaqeeya waddada oo ku tirsan, oo kabaniga ku tirsan bay ahaayeen oo ka shaqo galay. Waxaa loo arkayey wuxuu yidhi dee halkii ra ku ballamaa bahaligu cunaaye. Waxaanu arkaynay annagu haddaanu nahay beesha Jibriil Xasan ama Sacad Yuunis, wixii la qaato inay rugoobaan. Lix way la shaqayn jireen labada nin, nina dhaawacayahay nina dhintay, saddex nina way u yimaadeen. Lixda nin ay la shaqaynayeen shirqool bay ahaayeen, saddexda kalena waa ku fulisay. Sagaalkaa nin baa dilay. Waxaa jiray sharciga diinta Islaamka, saddex waa isku dambi baalay, taliye gacan ku dhiigle iyo taakuleeye. Waxaanu qabnaa marka aanu nahay qaranka uu ka dhintay marxuumku inay saddex iyo qodob sharciga diinta Islaamku inuu noo hayo intaba. Waxaanu maqlaynay rag ka hadlaya miidiyaha oo yidhi gabadh baa naga dhimatay oo nalaga dilay oo fadhigaab lagu dilay. Gabadha anagu mana dilin, meela ku dhibatan maanu arag. Ma qabno dulmina qarsan mayno, mana qabno. Waxaanu leenahay yaa idinka tasoobin, Axmed Faaraxna waa ogyahay ku baxday, Ilaahayna waa ogyahay. Ayaan qaranka Soomaaliland u sheegaya, madaxweynaha u sheegaya, weydiinaya codsiya labada nin ee nina la yidhaahdo Cabdimaalik Sheekh Muuse Cabdoon oo xidhan oo madaxweynaha u xidhan, nina yahay Daa'uud Saalax Ibn Cilmi oo xukunkiisa dhammaaday oo dhowr iyo toban sano xidhnaa, iyadoo aanu ku fulinay waxyaabo fara badan oo aada codsiya oo aada adigu tiraahdo waan idinka doonaya la kaale. Anagoo ku fulinay waxaan leenahay labadaa nin si degdega noogu siida amar maaha, waa codsi. Waxaan dowladda u diray halkan baaq oo ah in muddadii ay dhammaatay la sugayey. Waxaan leenahay dowladda sida ugu dhaqsaha